بسم الله الرحمن الرحيم وهبينما أربعة أو قميص أي سوق جليسو كودا بشا أكتوبر سنة كلا بكون لباتن يشن أو كوبهجن سجالك بشا ربيع الثاني سنة كن أفر بقول أفرتن يتضبا تاريخ ذي هجريد كسو دوادا مركله يبرامجكي قبانها قضبدا عاو برامج كأن إذي كوبها إننا وحا كمدا وإيران أو دول كقاضي إن أي وحكة بدليسو مسافة جنتالدو أي جاري كران تاسي أو كدغان إن لكردين يه أو أي جارسين يسو إلى يوروب يدو أرمها لي يكسو آديان حل حيصد إيران يرغر قلباتك عركا إسكسي شريريسو قوتوين كسرايا القدس أو كور بحيي حول قل ضبنه أو عيدما قاره أو إسرائيلينه أي كو قرحيين قري كيال حافظ الناصر مقالة غزة halkaasi oo dhimasho lagu geystay askarta Israa'iil waxay sheegtay in ay soo riday diyaarad aan duuliye lahayn oo ka timid Yaman ra'iisul wasaaraha Isbayn oo Israa'iil uga digay in ay farageliso oo ay weerarto doonyaha gargaarka sida ay ku socda Gaza iyadoo taliska ciidamada Israa'iil la isku diyaarinayaan inay ka hortagaan doonyahan oo ay saaran yihiin in ka badan 500 oo qof oo u kala dhashay konton wadan waxaana imika war degdeg ah oo soo dhacaya uu sheegaya in dhowr boqol oo mitir oo kaliya ay u jiraan diyaaradahaasi wadooyahaasi ay u jiraan ciidanka Israa'iil wasiirada gaashaandhigga ee Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi oo magaalada Moscow ku yeeshay kulan ku aadan xoojinta iskaashiga military ee labada dhinac sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka arrin kugu hayaana waxay ku aadan tahay dood iyo falcelin culus ayaa ka dhalatay cirbad la sheegay inay cirrada suuliso oo midabka tintii caadiga ahayd ay soo celiso arrintan waxay ka taagan tahay wadanka Shiinaha dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Iiraan iyo wadamada reer galbeedka iyadoo xiisadan cirka ay isku sii shareerayso isla markaasna ay soo baxayaan warar sheegaya suurtagalnimada dagaal Israa'iil iyo Iiraan dhexmara amaba in Mareykanku uu ka qayb qaato duulaan lagu qaado Iiraan ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxa war culus oo ka soo yeeray taliska ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo loo yaqaan IRGC Maxamed Jaafar Asadi oo ah taliye sare oo ka tirsan ciidamadaasi ayaa daboolka ka qaaday in masaafada gantaalada Iiraan la kordhin doono si ay u gaaraan meel kasta oo Tehran ay u aragto lagama maarmaan in la beegsado taasi oo jawaab u ah waxa uu ku tilmaamay dalabaadka reer galbeedka ee lagu xadidayo gantaalada Iiraan sidaasi waxa tibisay wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay dalka Iiraan Asadi oo ah ku-xigeenka kormeeraha guud ee xarunta dhexe ee militariga Khatim al-Anbiya ayaa waxa uu yiri gantaalada iyadu waxay gaari doonaan masaafo ay u baahan yihiin waxay taasi oo ku daray in awoodda iyo gaarista gantaalada Iiraan ay sabab u noqdeen in dagaalkii Israa'iil ay bilowday bishii June uu socday oo kaliya 12 maalmood iyadoo Tehran ay uga jawaab bixisay weerarkii lagu soo qaaday boqolaal gantaal oo ay ku garaacday Israa'iil mahad Ilaahay baa leh agabka aan haysano awgiis boqolkiiba boqol ayaan diyaar u nahay weerar iyo wax kasta ayuu yiri Asadi oo intaasi ku daray si kastaba ha ahaatee dagaalka annaga ma bilowno balse haddii qof isku dayo in dalkeena uu weeraro si xoogan ayaan uga jawaabi doonaa sarkaalkan military ee Iiraaniga ayaa tilmaamay mowqifka qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ee ku baaqaya in la xadido gantaalada Iiraan meelaha ay gaari karaan ayaa waxa uu sheegay taas inay tahay wax aan la aqbali karin wuxuuna yiri waxaan oran karaa oo kaliya inay ceeb ku tahay inay sheegaan eedeymahan waayo aragnimadu waxay cadaysay in awoodda gantaalaha ee Jamhuuriyadda Islaamiga ay door go'aamiye ka ciyaareen la dagaalanka cadowga wuu sii hadlay oo wuxuu yiri haddii aad aragtaan in cadowgu aanu ku sii jiri karin wax ka badan 12 maalmood dagaalka waxa ugu wacan xoogga iyo masaafada gantaaladayada waxaana gaarsiin doonaa meel kasta oo aynu doonayno مسؤوليين إيران أيها هري وشاقي إن
dalabaadka Mareykanka iyo qaar ka mid ah wadamada Yurub ee lagu doonayo in lagu soo rogo xadidaad awoodda gantaalada Iran ay ka mid yihiin caqabadaha hortaagan heshiis la xiriira nuclearka. dalalka reer galbeedka ayaa ka cabsi qaba in barnaamijka Iran ee naaxinta uraniumka uu sababi karo in la soo saaro walxo loo isticmaali karo madaxyada hubka nuclearka, waxaana ay ka walaacsan yihiin in Tehran ay isku dayi karto inay horumariso gantaalada nooca balastiga kuwaasi oo qaadi kara madaxyo nuclear ah. Tehran waxay ku adkaysanaysaa inaysan doonayn samaysashada hub nuclear ah. gantaalada Iran hadda masaafadooda waxay gaari kartaa 2,000 oo kiiloomitir, taasi oo ah masaafada Iran iskeed ay u dejisatay. mas'uuliyiinta ayaa horay u sheegay in masaafadan ay ku filan tahay difaaca dalka maadaama ay gaari karaan Israa'iil. hadalkan ayaa dhinaca kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo lagu soo waramayo suurtagalnimada dagaal mar kale ka dhex qarxa Israa'iil iyo Iran. weliba waxaa soo baxaya warar sheegaya dhaqdhaqaaqyo military in Israa'iil ay wado. Mareykankana waxaa la sheegayaa in waddanka Qatar saldhigga uu ku leeyahay ee Al-Udeyd maalmihii la soo dhaafay ay yimaadeen diyaaradaha shidaalka ku siiya. arrintani ayaa waxaa sidoo kale shaki weyn laga qabaa suurtagalnimada dagaal weyn oo gobolka bariga dhexe ka qarxa. warbaahinta Israa'iil gaar ahaan wargeyska Israa'iil Hayom ayaa dhowrkii maalmood oo la soo dhaafay warbixino uu daabacay waxa uu kaga hadlay suurtagalnimada mar kale dagaalku dib inuu u qarxo. وهجاج وإنه أركض أنا وحي عرمها زيكوسو كرنا إمكرة موسكو وزيركا جاشانيجا دلكا روشكا أندراي بليسوف أي كورن الله يشي دقي سكوري ذا وقوي نو كوان جو سيدا أي باهيسي وكاردا وركا روشكا لقلي هاي تاس لبدا مسؤول أي وحاها أي حس كسميا قبل كان موسكو هل كاسي أو أي كده فرين تالا لغو ماموسيو halgamayaashii Kuuriya ee garab istaagay ciidamadii Soviyetka intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. taas ma bixin faahfaahin ku saabsan arrimaha kale ee laga wada munaashaqooday, balse kulanka ayaa loo arkaa qayb ka mid ah xiriirka sii qotada dheeraanaya ee Moscow iyo Pyongyang. sanadkii hore wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka ayaa booqday Pyongyang, halkaasi oo labada dhinac ay ku ballan qaadeen inay ballaariyaan iskaashiga difaaca iyo istiraatiijiyadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa horay ugu dhawaaqday taageero buuxda oo ay u fidinayso Ruushka dagaalka uu kula jiray Ukraine, iyadoo heshiis difaac labada hogaamiye waa Kim Jong Un iyo Vladimir Putin ay ku kala saxiixdeen bishii June 2024 magaalada Pyongyang. waxaana la sheegayaa in uu dhaqan galay heshiiskaasi. falaqayaashu waxay sheegeen in kulanka Moscow uu yahay calaamad muujinaysa xoojinta xiriirka labada dal, iyadoo lagu xusuusinayo xiriirkooda taariikheed isla markaasna fariin u diray reer galbeedka oo ka walaacsan ballaarinta iskaashiga military ee labadan dowladood oo imika si weyn isku garabsanaya. waa hagaag warkaas halkaas aynu kaga gudubno. waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyay ee Gaza. ciidamada Israa'iil oo sheegaya in ay soo rideen diyaarad laga soo diray dhanka Yaman oo weerar ku ahayd magaalada Eilat. waxaan kaloo idin haynaa wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira doonyaha gargaarka sida ee ku socda marayka Gaza. ra'iisul wasaaraha waddanka Spain ayaa ka digay doonyahaas in Israa'iil ay weerarto, laakiin doonyahan ayaa xilli kasta weerarkooda u dhici kara, iyadoo la sheegaya dhowr boqol oo mitir imika ciidamada Israa'iil inay u jiraan doonyahaasi. wararkaas iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh. waa hagaag warka doonyahan oo imika qarka u saaran ciidamada Israa'iil in la wareegaan ayaan idiin soo gudbin doonaa, laakiin xagga Gaza haatan aynu eegno halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta gaar ahaan guutooyinka Saraaya al-Qudus oo ah garabka military ee dhaqaaqa jihaadul islaami ay sheegeen in dagaalamayaashoodu ay qarxiyeen guri miina ay ku sii diyaariyeen oo ku yaala xaafadda Al-Nasir ee magaalada Gaza, isla markaasna weerarkaasi ay ku dileen askar ka tirsan cutubka injineeriyadda ee ciidanka Israa'iil. kooxda ayaa waxay sheegtay in qaraxa loo adeegsaday miinooyin gacanta lagu sameeyo iyo walxaq qarxa oo laga soo ururiyay haraaga hubka Israa'iil ay ku garaacayso Gaza kadibna dib loo farsameeyay. Al-Qudus waxa ay sheegtay in diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Hudhud oo ay leeyihiin ay duubtay muuqaalka ciidamada Israa'iil oo gudaha u guliyay guriga ka hor intii aanu qarxin.
bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaan xubnihii ciidamada Israa'iil ee gudaha u galay guriga ay ku dhinteen amaba ku hoos jiraan burburka. Israa'iil weli kama aysan hadlin warkan ka soo baxay Saraya al-Qudus oo telefishinka Al Jazeera qaybta Carabiga uu baahiyay isagoo soo xiganaya kooxda reer Falastiin. waa hagaag wararka diyaaradda Xuutiga ay qabteen bal aynu haatan diyaaradda Xuutiga ay soo direen oo Israa'iil ay qabatay aynu eegno. militariga Israa'iil ayaa war ay goordhaweyd soo saareen waxa ay ku sheegeen inay soo rideen diyaaradda nooca aan duuriyaha lahayn oo laga soo diray Yaman taasi oo ku wajahnayd magaalo xeebeedka Eilat ee ku taala koonfurta badda Cas. bayaanka ciidanka Israa'iil ay soo saareen oo la soo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanku goordhaweyd ay soo rideen diyaaradda oo la sheegay in ay ka timid Yaman. idaacadda rasmiga ah ee Israa'iil ayaa sheegtay in diyaaradda lagu soo riday iyadoo markaa la adeegsanayo diyaarad dagaal oo Israa'iil leedahay ka hor intii aysan soo gaarin magaalada Eilat. ilaa hadda ma jiro war ka soo baxay dhanka Xuutiga oo si isdaba joog ah u beegsanaya magaaladan. dhacdadani waxay timid toddobaad kadib markii drone kale oo ka timid Yaman oo Xuutigu ay soo direen ay ku qaraxday hotel ku dhow magaalada Eilat halkaasi oo in ka badan 50 qof ay dhaawacmeen kuwaasi oo qaar kamid ah xaalkooda uu halis yahay. warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in nidaamka Iron Dome-ka 2 jeer uu ku fashilmay in diyaaraddaasi uu ka hortago. waxaana wararkuntaasi ay ku darayaan in sidoo kale bishii September diyaarad kale oo drone ah ay ku qaraxday afaafka hore ee hotel ku yaala magaalada Eilat halkaasi oo dhaawacyo fudud ay ka dhasheen. isla markaasna garoonka diyaaradaha ee Ramon ayaa sidoo kale la sheegayaa in Xuutigu diyaaradda ay ku weerareen. waa hagaag wararkayga waxaad kula socoteen in kolonyo doonyo ah oo muddooyinka ku soo fool lahaa Mareykanka Gaza imika inay ku soo dhow yihiin Mareykanka Gaza. waxaana hadda war soo dhacaya uu sheegaya in ciidamada Israa'iil ee badda ay u jiraan dhowr boqol oo mitir oo kaliya doonyahaas. mid ka mid ah doonyahaas doonta lagu magacaabo Alma ayaa kabtanka wuxuu sheegay in uu helay fariin ciidamada badda ee Israa'iil u soo direen oo ay leeyihiin waxaad soo gelaysaa bad xaniban oo aan la ogolayn in la soo galo. laakiin kabtanka ayaa wuxuu ku yiri in amarkiina ma qaadanayo waana sii soconaya. doonyahan ilaa 50 doonyo weeye waxaana saaran 500 oo qof dad ka badan in ka badan 40 wadan ayay ka soo kala jeedaan. intaanan idin soo gudbin wadamada ay ka soo kala jeedaan dadkaasi bal aan eegno digniin ka soo baxday ra'iisul wasaaraha wadankaasi Spain Pedro Sanchez wuxuu ugu baaqay Israa'iil inaysan qatar ku noqon kolonyada doonyaha ee gargaarka sida ku socda Mareykanka Gaza. waxaana uu ku tilmaamay safarkooda mid bini'aadantinimo. Sanchez oo la hadlayay dadka wararka fidiya galabta ayaa sheegay in lala xiriiray xubnaha doonyaha caalamiga ah ee ku sii siqaya xeebta Gaza isla markaasna laga yaabo inay la kulmaan faragelin militari oo ka timaada Israa'iil. wuxuu sheegay in safarkani uu yahay hawlgal bini'aadantinimo isagoo ku nuuxsaday waxaan ka hadlaynaa in ka badan 500 oo qof kuwaasi oo aan marnaba qatar amni iyo hanjabaadba ku ahayn Israa'iil. sidaas darteed waxaan rajaynayaa buu yiri in xukuumadda Netanyahu aysan qatar ku noqon safarkan. ra'iisul wasaaraha Spain ayaa ku nuuxsaday in dalkiisu uu diray markab dagaal oo aagaasi loo diray si loogu adeegsado gurmad iyo kaalmo bini'aadantinimo isla markaasna muwaadiniinta Spain saaran maraakiibtaasi ama doonyahaasi ay u helaan ilaalin dhanka diblomaasiyadda oo lagama maarmaan ah. waxaa intaasi oo ku daray haddii xukuumadda Israa'iil ay ogolaan lahayd gargaar bini'aadantinimo oo qaramada midoobay ay maamulayso in la geliyo Mareykanka Gaza marka wuxuu yiri looma baahneen safar sidan oo kala ah. hay'adaha caalamiga oo ay ku jirto Amnesty International ayaa ugu baaqday adduunka in la ilaaliyo safarkan halka qaramada midoobay ay sheegtay in weerar kasta oo lagu qaado doonyahan aan la aqbali karin. doonyahan waa ilaa iyo 50 doonyood waxaana lagu soo warramay inay saaran yihiin 532 qof 45 wadan ayay ka soo kala jeedaan. haddii aan eegno wadamada ay ka soo kala jeedaan sida u badan yihiin Spain waxaa ka soo jeeda 49 qof, Talyaaniga 48 qof, Portugiiska 7 qof, Mauritania 1 qof, Algeria 17 qof, Tunisia 28 qof, Brazil 14 qof, Koonfur Afrika 7 qof, Uruguay 2 qof, Argentina 3 qof, Colombia 2 qof, Mexico 7 qof, Mareykanka 22 qof, Faransiiska 33 qof, Switzerland 19 qof, Luxembourg 1 qof, Ireland
16 qof, UK 15 qof, Belgium 4 qof, Netherland 10 qof, Jarmalka 19 qof, Denmark 1 qof, Jamhuuriyadda Czech 1 qof, Norway 6 qof, Croatia 1 qof, Sweden 10 qof, Poland 3 qof, Finland 6 qof, Austria 4 qof, Lithuania 1 qof, Slovakia 1 qof, Serbia 1 qof, Greega 26 qof, Bulgaria 1 qof, Turkiga 56 qof, Jordan 3 qof, Kuwait 3 qof, Bahrain 2 qof, Pakistan 2 qof, Oman 1 qof, Maldives 1 qof, Indonesia 1 qof, Malaysia 27 qof, Japan 1 qof, sidoo kale Australia 6 qof, New Zealand 3 qof. dadkan waxaa la sheegayaa tiradooda inay hadda gaaraysaba 497 qof, inkastoo marka lagu daro shaqaalaha doonyaha wada iyo 532 ay noqonaysa markaa tiradooda. waayahay waa tahay imika balan eegno war degdega oo hadda soo dhacaya. intaynu barnaamijkan ku jirnay mas-uuliyiinta doonyahan ama hay-adda maamulaysa waxay leedahay maraakiibtu waxay u soo jiraan wax yar doonyahaasi goor sii horreysay oo maantana waxaa la sheegay in markaba ku soo dhawaaday, kadibna dadka saaran doonyahaas ayaa waxaa la sheegay in ay tuureen teleefoonadooda badda ay ku tuureen, moobilada ay wateen, laakiin internetka ku rakiban doonyaha ayaa lagala socdaa. weliba waxay sameeyeen meel lagala socdo oo toos ah, meeshaas ayaa waxaa laga daawanaya doon kasta gudaheeda waxa ku sugan. dharkii waxay gashadeen jaakadaha iyagoo diyaar u ah xitaa doonyahan haddii la dejiyo markaas inay badda ku dabaashaan. laakiin waxaa loo badinayaa in Israa'iil ay qaban doonto sidii dhacday dhowaan oo kale. xildhibaanaha ku jira xitaa nin xildhibaana waxaa ku jira saaran raalli ahaada nin xildhibaan ah oo u dhashay waddanka Talyaaniga. sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ku jira oo kasoo kala jeeda waddamadii hadda aynu xusaynay. marka hadda waxaa la leeyahay in ka yar 200 oo mayl badeed ayay u jiraan doonyahan xeebaha Gaza. Israa'iilna waxay wacad ku martay inaysan ogolaynin in halkaasi la soo galo. marka wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. waa hagaag markan waxaynu gudbaynaa sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. waxaan idin hayaa sheeko la yaab leh, laakiin ha isku dayin sheekadan inaad samayso waxa ku jira. sababtu waa la isku haystaa hadda sheekadan. waddanka Shiinaha ayaa waxa ka taagan sheeko la yaab leh. waxaa la leeyahay cirbad soo celinaysa tintii caadiga ahayd oo qofka uu lahaa midabkeeda ayaa dood adag waxay ka dhalisay waddankaasi Shiinaha. haddaba warbaahinta Shiinaha ayaa waxay sheegaysaa cirbad timaha cadaanka ah dib u soo celinaysa, waa timaha ciroobay una soo celinaysa midabkoodii caadiga ah, ayaa muran iyo dood adag waxay ka dhalisay gudaha waddanka Shiinaha. waxaana lagu soo warramayaa in dad badan ay isticmaaleen kuwaasi oo markaa sheegaya in ay ugu talagaleen in tintii midabkii tinta ay u soo laabato. arrintu laakiin waxay cirka sii gashay kadib markii gabar aktarada ama jila ah ay sheegtay inay isticmaashay tintaas cirbada loogu talagalay. laakiin arrintii waxaa ka qayliyey dhaqaatiirta iyo khubarada xagga caafimaadka oo waxay leeyihiin arrintani ma ahan mid la hubo oo lasoo tijaabiyey, waxyeello ayayna geysan kartaa ama qofka caafimaadkiisa u keeni kartaa. marka bulshada baa looga digay. waxaa leeyahay xitaa waxaa keeni kartaa dhibaato xagga maqaarka ku timaado qofka caafimaadkiisa. dadkii marka waa looga digay. haddaba iska ilaali hadda wax walba imika waxa weeyaan suuqyada soo galayaan. haddii marka la yiraahdo cirbadan waxay soo celinaysaa tintii caadiga ahayd, midabka tinta caadiga ahaa, weli arrin lahoo ma ahe ka digtoono.